kulan wacan daawada subax wanaagsan akhyaartina daawataa meel walba aad joogtaan waxaad ku soo dhowaataan janaalka tusmada filmada hadaan kala waxaad in soo gudbinaa saaki toole maxaa laga xiray qayaarmaha booliwoodka kuwaas oo aan isdhaani xiiso way lahaynu daawadaashina ku taxan barta tusmada filmada waad la wadaagi kartiin meel walba aad joogtaanna subax wanaagsan oo warbixinadeena saaki ku soo dhowaada hadda warbixintan intaba saaki waxaa ku jajeexi doonaa laga soo bilaabay xidigta Jaafar Kabuur ee filmka Tamali Luuga iyo xidiga Randib Huda jilayaasha Bollywoodka kuwaas oo doorka filmkooda si ugu dhabeeyaanba jirkooda dhamay ama qaarkooda jirkooda ku kordhiyeen miisaan culus halkaas ee filmkooda ay ugu dhabeeyaanba Bollywood actress ayaa alaab waxaa lagu yaqaanaa in dadka ay kaga yaabsadaan qaababka doorkooda ugu roon sheegaan iyagoo sidoo kale jirkooda wax ka beddel ku sameeyaba laga soo bilaabo Jaafar Kabuur filmka The Mili Randib Huda filmkiisa Sarjit Shahid Kabuur filmkiisa Kabir Singh iyo sidoo kale jilayaal kale ayaa waxay daawadayaashooda iyo sidoo kale taageerayaashooda kaga yaabsadeen qaabka jirkooda isbeddelka ugu sameeyeen hadaba aan isla eegno liisaskaas iyo jilayaasha ku jiraba qabta koowaad liiskan ku jirta waa Jaafar Kabuur ee filmka The Mili Jaafar Kabuur ayaa waxay ku duubtay filmka The Mili goob uu aad u daran yahay qabowgiisa waxaana xidigtan lagu hayaa maalmo gudaheeda meel qabow daran ka jira kaas oo degreegiisu ahaa Mainstream liiska labaad waxaa ku jira Randib Huda filmkiisa Sarjit Randib Huda ayaa waxaa lagu arkay inuu halis u geliyay nafsadiisa soo ugu dhabeeyay filmkaasi waxaana jilaagan uu dhimay jirkiisa sidoo kalena soo ugu dhab ahaan ugu ekaadaba Sarjit ee filmkiisa liiska sidoo kale waxaa ku jira Shahid Kabuur ee filmkiisa Kabir Singh Shahid Kabuur ayaa 8 kg ilaa 14 kg wuxuu ku daray jirkiisa soo ugu dhabay roolka filmkiisa Kabir Singh sidoo kale jilaagan ayaa waxay ku qaadatay 2 bilood in uu koriyo garkiisa liiska sidoo kale waxaa ku jirto Kangana Ranaut ee filmka Talaifi Kangana Ranaut ayaa 20 kg wuxuu ku kordhisay jirkeeda si ay ugu dhabeyso doorkeeda wasiirka xugeenkii hore ee dhulweynaha Tamil Nadu ee Jayalalitha waxaana qof walba kaga yaabsatay qaabka jirkeeda ee isbeddelka uu sameeyay liiska kale waxaa ku jira Abhishek Bachchan filmkiisa Bob Biswas Abhishek Bachchan ayaa qof walba wuxuu kaga yaabsaday qaabka jirkiisa ugu kordhiyay waxaana jirkiisa u geeyay 100 ilaa 105 kilo kaas oo sidoo kale ugu dhabeeyay qaab inuu ekaado Juppy ee filmkiisa Bob Biswas wuxuuna jilaagan u ahaa mid aad lagu dareemay in uu jirkiisa wax ku kordhiyay liiskana waxaa ugu dambeeya Kriti Sanon ee filmkeeda Mimi Kriti Sanon ayaa 15 kg waxay ku dartay jirkeeda si ugu dhabeyso ruulkeeda filmka Mimi xidigtan ayaa sidoo kale waxay iska digtay in mashruucooyin kale ka shaqeyso inta ay duubeysay filmkaasi Mimi si doorkeeda filmkaasi uu noqdo mid ugu ekaato filmka Mimi sidoo kale jilaagan ayaa waxay ku heshay abaalmarinta atirshada ugu wanaagsan ee shabakadda Filmfare ee qabato doorkeeda filmka Mimi awgeed inta aan ku soo xirnaa saaki toole warbixintana ku eegayna jilaayaasha Bollywoodka kuwaas oo jirkooda wax ku daray ama wax ka dhimay si door film ay ka soo muuqdaan ay ugu dhabeeyaan waxaana doorarkaasi ay noqdeen kuwo ammaan ku helen sidoo kale waxay noqdeen doorarkaasi filimadaasi kuwa guuleysteen daawadaashana ay ka heleen waxaana sidoo kale noqdeen mid jilayaashan ee bartilmaameed u noqdeen oo doorarkaas filmkaasi lagu xushmeeyo iyo sida ay jirkooda isbeddelkaasi ugu muujiyeen intaan ku soo xirnaa saaki toole warbixintanan haddaad ka heshaan warbixinada in laga noo saaro si dad badan u gaaro waad ku maasiintiin alaabasad muuqaalada inaad u daawataan aad noo dhiirgelisaan kankiis xigana nabad ayaan ku ogahay.